بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعنا وناكسن دا وديال كسو دبادا برامش ورايات كجنال كنحور كوررك يان كلنا يوتيوب كا قضب بدا كجراني دي كوكسو قدبين دونانا دا وديال وحاكم النقانية رئيس الوزارة الرابلي وعسومات الرسمية قدر مضحدة دولت قبلتي دا دالك وحبين كا دولت دا فدرالك الصوماليا هادابا محيطة عسومات دا سيقور ما يوصف دي رئيس الوزارة الرابلي هل كان يا دا وديال دي كوكسو قدبين دونا farmaajana waxa uu ka hor yimid casuumaadda uu ra'iisul wasaaraha Roble u fidinayo madaxda maamul goboleedyada dalka mucaaradkan arintaasii way soo dhaweeyeen hadaba maxay tahay sababta iyo ujeedka halkan ayaa daawadeedii kugu soo gudbin doona qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan daawadeyaal waxa ka mid noqonaya lix wareegto uu saxay madaxweynaha farmaajo madaxweynadkiisu dhamaaday oo sharci darro laga dhigay hadaba maxay tahay lixdaasi wareegto halkan ayaa daawadeedii kugu qaadan dhigi doona qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena daawadayaal waxa ka mid noqonaya al shabaab oo toogasho ku filisay nin dilay hooyadiisa oo 72 jir ahayd iyo walaalkiis halkan ayaa daawadayaal qodobkaasi faahfaahintiisa ku daawan doontaan qodobada kale aan idin kugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena daawadayaal waxa ka mid noqonaya xagu maraya dagaalka culus ee ka socda gobolka Shabeelada Dhexe waan soo qaadan doonaa daawadayaal ragii dilay saxufi Jamaal Qaashuq oo la ogaaday in lagu tababaray dal kale hadaba waa kee dalkaasi waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idin kugu soo gudbin doona barnaamij wareedkeena qodobadaas faahfaahintooda ayaa goor dhow daawan doontaan daawadayaal balse markii ugu horeysa daawaday muuqaalkan la galay oo la wadaaga saaxiibtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro hadii aad ku cusub tahay channel-keena subscribe saaro oo fura gambaleerka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino qaybta hoose ee faarada lagu gudbiyo ee commentigana daawada wixii aragtidaada ay nagula wadaag markaana daawada ku soo dhawo qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi ka sii faahfaahsan anigoo ku bilaabaya ra'iisul wasaaraha Roble ayaa casuumaad rasmi ah u diray madaxda dowlad goboleedyada dalka ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya mudane maxamed xuseen Roble ayaa casuumaad rasmi ah u diray madaxda golaha wadatashiga qaran si maalinta sabtida ay isugu imaadaan shir ka dhacaya magaalada caasimadda Muqdisho qoraal kooban oo uu soo saaray xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya mudane maxamed xuseen Roble ayaa waxaa lagu sheegay in shirka sabtida la iskaga wareysan doono howlihii ka qabsamay arrimaha doorashooyinka tan iyo heshiiskii 27-kii May iyo dardargelinta shaqooyinka harsan shirka sabtida ayaa imaanaya kadib markii uu ra'iisul wasaaraha Roble uu kulanka dhanka khadka Zoom-ka ah kula yeeshay madaxda dowlad goboleedyada iyo duqa caasimadda Muqdisho oo aan kulmin wixii ka dambeeyay markii uu dhacay heshiiskii doorashada ee lagu kala saxday magaalada caasimadda ee Muqdisho shirkan ayaa waxa uu qayb ka yahay dardargelinta heshiiskii doorashada iyo kor joogteynta hannaanka doorasho ee hore loogu heshiiyay iyo howlihii qabsomay shirka lagu waday maalinta sabtida uu ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uu qorshe u yahay inay hortagi doonaan guddiga farsamada ee uu magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya kuwaasi oo warbixin siin doona madaxda golaha wadatashiga qaran sidoo kale xoggan helnay ayaa waxa ay sheegaysaa in ra'iisul wasaaraha Roble uu magacaabi doono guddi dib u heshiisiina kaasi oo heer wasiir ah waxaana xubnaha guddigaasi laga soo kala xuli doona xukuumadaha dowlad goboleedyada oo aysan ku jirin Jubbaland guddiga wasiirada ayaa sida uu qorsheeyay waxaa loo diri doonaa magaalada Garbahaar ee xarunta gobolka Gedo waxayna ka soo talo bixin doonaan qaabka loo xalin karo ismarwaaga maamul ee ka jira gobolka Gedo taas oo u dhaxaysa dowladda federaalk iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble ayaana wali ah shaqsi dhaxda ugu jira siyaasadda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta ku alagtid duwana siyaasadda waxaana uu yahay shaqsi istaagay masraxa siyaasadda kaasi oo doonaya ama ay ka go'an tahayba inuu dalka ka qabto doorasho xor iyo xalaal ah oo la isla wadaro ogol yahay doorashada Soomaaliya ayaana markan waxa ay tahay mid la sii gudagalayo iyadoo ra'iisul wasaaraha Roble uu yahay shaqsiga uu istaagay inuu maareeyo dhibaatooyinka iyo tabashooyinka ay kala tabanayaan siyaasiyiinta ku midoobay saaxadda siyaasadda Soomaaliya waxaana iminka ra'iisul wasaaraha Roble uu damacsan yahay inuu guddi heer wasiir u magacaabo gobolka Gedo kuwaasi oo la damacsan yahay inay dib u heshiisiin rasmi ah ka bilaabaan halkaasi si loogu qabto doorashada ka dhacaysa maamulka Jubbaland maadaama gobolka Gedo uu ka mid yahay mid ka mid ah xarumaha maamulka Jubbaland ee loo asteeyay in Jubbaland ay ku qabato doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya geesta kalena daawadayaal hadeen eegno lix wareegto oo uu saxiixay madaxweynaha farmaajo ayaa sharci darro laga dhigay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa qoraal uu soo saaray waxa uga dhigay sharci darrana uga dhigay lix wareegto oo uu saxiixay madaxweynaha mudaxleedkiisa uu dhamaaday ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi farmaajo
kuwaasi oo qaarkooda wax ka beddel uu ku sameeyay. Waraaqa ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdillaahi oo si gaar ah ugu socotay ra'iisul wasaaraha madaxda dowlad goboleedyada dalka beesha caalamka mucaaradka iyo bulshada rayidka ayaa waxaa looga horyimid shuruucdaasi oo aan la horgeyn aqalka sare isla markaana uu saxay farmaajo. Goluhu wuxuu si dhow ula socdaa isla markaasna diiwaan geliya dhammaan isku dayo wareegtooyin ah oo lagu dhaqan gelinayo shuruuc laguna sameynayo hay-ado khilaafsan dastuurka ku meelgaarka ah, kuwaasi oo aan soo marin aqalka sare ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha waqtiga ka dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ku eedeeyey gudoonka ku tumasho sharci iyo sidoo kale jebinta hannaanka dastuuriga ee xirdejinta dalka. Lixda sharci ee uu saxiixay Farmaajo isla markaana uu ka soo horjeedo golaha aqalka sare ayaa waxaa ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, ansixinta wax ka beddelidda qodobo ka mid ah sharciga lagu dhisay ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Golaha aqalka sare ayaa dhammaan hay-adaha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ku wargeliyay inay sharci darro tahay la macaamilka hay-adahaasi, kuwaasi oo lagu dhisay hannaan baalmarsan dastuurka ku meel gaarka ah. Sida uu sheegay, goluhu wuxuu uga digayaa dhammaan hay-adaha ku magacaaban wareegtooyinka aan sharci darrada inay ku howlgalaan ama ku shaqeeyaan wareegtooyinkaasi ayna ilaaliyaan dastuurka iyo xeerarka dalka ayaa ugu dambeyntii lagu yiri qoraalkan ka soo baxa xafiiska gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdillaahi.